مامولك هيرشابي لو مامول أردنا يا ولي كتشر قابين تا هناك دولة ديان كاسي وحنا مامول كاسي أي ولي كتشر قاب كلو قابين لها هيدا هالدولة دا برلمان كهيرشابي لا يا أنسحية هندي شرعيات كل حيرة مالية مامول كاسي عبد الشكور شاشا يا فافا هني حلو أنا ذا برلمان كدولة جبلات كهيرشابي لا يا مانت أنسحية هندي شرعيات كوزارة مالية دولة جبلات كهيرشابي لا oo todobaadkii ugu dambeeyay baarlamaanku ay si weyn uga doodeen ansixinta ka hor xilbanaanka ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle gudiga maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isfahansiyay qodobo dhowra oo muran ka taagna oo ku jiray hindi sharciyeedka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle qaybta shanaad beejka todobaad farqada saddexaad raafaan ganacsi lagu baaday soocay inuu yahay heerka baa da ama e waxa uu raafaan ka qaadan kara lacagta la saaray isaga oo bixinayo bayaan lagu kaabay qoraalo ama dokumentiyo la cadeeyay raafaan waa in loo sameeyo si waafaqsan qaybta 6ba saasay buugu ku qornay dawl waa inuu wasiirka faafahin ka bixiyaa marka tan wasiirka ku noqonaysa qaabka heebsooca iyo cidda raafaanka laga qaadanayo iyo meesha raafaanka loo qaadanayo qaybta 7aad beejka 9aad farqada 7aad canshuur dhaafka iyo cabirka ugu hooseeyo urur aasaasi ahaan loo abuuray hadaf cibaado diimeed oo ay ka mid yihiin masaajidda kaniisadaha macaabida buugga saasay ugu qornay dawl guddiga joogtada wuxuu soo jeediyey in gabi ahaanba meesha laga saaro farqada 7aad ee qodobkan maadaama ay suurtagal ahayd in dhulkeenna aan laga dhisi karin goobo cibaado oo aan ahayn kuwa muslimiintu ku cibaadaystaan meesha ugu dambeysa beejka 6aad oo ah guddigu isagoo mudnaan gaara siinaya lacagta shilinka Soomaaliga wuxuu soo jeedinayaa in lacagta la qaadayo cashuurta lagu qaado shilin Soomaali iyo USD laguna muujiyo xeerka dhexdiisa taasi ma suuragalayso waayo sarifku waa isbedelaa rate-ka joogta ma aha marka shilin Soomaali hadii hadda lagu dhex muujiyo iyo dollar oo wada socda bari haduu sarifkii ama kordho ama nusqaamo dhib baa ka imaanaya marka mar haddii xeerkii dakhli ururinta la ansixiyo sharciga qarash bixintii oo muhiima ma ku diyaarsan yahay waa qodobka labaad midaynta dhaqaalaha maxay noqonaysaa ma degmada Baladweyne iyo degmada Jowaar mise dhammaan Hirshabeelle waa su'aasha labaad waxaa ka su'aasha saddexaad ah mar dhow baarlamaanku wuxuu soo saaray xeer oo xuquuqda baarlamaanka ah ma aaminsan tahay xuquuqdaas baarlamaanka inaad fulin doonto saddex sadar ayuu hooseeyay xaqoran laakiin wasiirku awood uma laha inuu deegaan canshuur ka joojiyo haddii ay sababo gaar ah yimaadaan waa in baarlamaanka la horkeenaa ogolaanshaha laga helaa aad ayuu mahadsantihiin haddii waxa weeyaan kiriista ee milkiilihi uu maqan yahay kiriistaha haddii waxa weeyaan isaga canshuurta uu bixiyo guriga kiradiisa guriga ayaa canshuurta laga rabaa maahan lagama rabo haddii ay tahay canshuurta mid ku saabsan guriga waxaa laga rabaa milkiilaha marka waxaan leeyahay in lagu cadeeyo isbitaalada kan cashuurta loo laafayo iyo kan cashuurta laga qaadayo waxa maanta aad bartaan jiilashayda ka dambeeya ayay ku socon doonaan idinka ansixin doona ceeb iyo wanaag horta waxay leedahay idinka qaadan doona anagu shaqaalanahay waa idin horkeenay wixii aqoonteena oo aan ku kordhin karno waa keenay bini'aadanana waa qaldami karnaa waxaan galo raaligelin ka bixinayaa waxyaabahan oo canshuuraadka caalamka waxa laga soo koobiyaariyay caalamka wadamada reer galbeedka hadaa tagtid masaajidada iyo meelaha lagu cibaadaysto diin kastaba noqotee canshuur lagama qaado saas darteed ayagana kaniisad ugu dareen wadamada dibadda masaajid wax laga qaada ma leh annaga golaha wasiirada hadaan nahay waa ka reebnay kaniisad waa ka soo reebnay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Ismaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay sidii baarlamaanku ay ugu codayeen hindi sharciyeedka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle waxaa diiday laba xilibaan waxaa ka aamusay afar xilibaan waxaa ogolaatay 14 xilibaan wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ansixinta kadib waxa uu baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle u qaybiyay hindi sharciyeedka maaraynta maamulka maaliyadda ee dadweynaha
si ay u soo akhristaan una ansixiyaan mar kale xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Dheere ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana u mahad celiyey baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiyey hindi sharciyeedka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxaan la ansixiyey labo oo ah dhismihii wasaaradda iyo arrimihii dakhliga. Midda kalena akhrisyadii kale uu ku jiraa waxaan rajaynaynaa isaguna inaan berito ansixinno. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaashe, RTN Jowhar.